بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي دقائق وإدين سلامي وولاشين أم الزور كوكين أم بيوتي وغهران تدي آد جانل كان كو عصد تهي لا قري سبسكراب صار كان بلال كو أنكر ديغو أصحابتي هذا كل وذاك شير قري ولا ليه قاليق أه أصحابتي دقائق أه وحان سميسانينا عاوة عشو أيان سميسانينا عشادة سنمحاواية سيداد أجدان إنت وحان نوغود ديار قريسان alaabtan aan ugu diyaar gareysan laabtan waxaan waayay ay idin ka dabagay saaxiibteeda qaaliga caa waxaan sameysanaynaa pizza insha Allah marka duu ilaahay raado saaxiibteeda qaaliga ah markaan idin sheego inta waxaan ugu diyaar gareysan 3 koob oo bur ah 2 qaando caano boora ah 1 qaando oo leebita ah xoogaa cusbo ah iyo xabad ukun waan ku soo daray 2 qaando oo muxuu ahaa sokor ah mid labaad waa tan ukun tii labaad marka insha Allah kunti labaadan ku soo darsana kadibna safiican asoo qasa marka insha Allah kasa kunti labaad oo ku soo daray asxaabteeda qaaliga ah intaana safiican isku qasanaa haddu Ilaahay raado intaana safiican isku soo qasanaa asxaabteeda qaaliga ah waan isku soo laabanaynaa insha Allah waakana asxaabteeda qaaliga ah safiican oo soo xashay jiddan sida soft u tahay masha Allah marka waxaan sameynaynaa xoogaa noo soo qamirto waxaan idin tusinayaa hadana een waxyaalihii aan muxuu ahaa pizza-da aan ku haweysan lahayn insha Allah saaxiibteeda qaaliga ah waa kana inta waxaan noo yaalo een cheese mozzarella way waa kana waan soo xaqtay baalka kaaroog aan ku soo xaqay waa kana een kana waa kana kana waa wada taqaaniina umaleena saaxiibteeda qaaliga ah olive way een kana ku soo hirtay een markaas hadii aan haasisid een suugada aan haastida isticmaalaysa asxaabteeda qaaliga ah aniga hadda suugo ma isticmaalin laakiin waxaan isticmaalay nyaayadana isticmaalaa darkeesaan midana ku soo gidiyay halkan xabaa ku soo gidiyay haddii igu yaraatana waan ku soo darsanaa insha Allah markaas wixii rabtida isticmaalaysa asxaabteeda qaaliga ah intana waxaan waayay chicken steak waayay intana aan ka soo habeystay asxaabteeda qaaliga ah darkeesaan een marka saaxiibteeda qaaliga ah aniga jikinkaana isticmaalaa oo steak ah hadii aadan haysan hilib waa ku sameysan kartaa toono waa ku sameysan kartaa kaluun waa ku sameysan kartaa wixii markaas aad haysatid ku sameysanaysa een hadii aadan haysan waa iska deeneysa waa kasta een waa kana saaxiibteeda qaaliga intana basal iyo barbarooni aan sida soo jareysto waaye saaxiibteeda qaaliga ah midaan organadana idin tusinaa dhaladeeda waa tana batara ku qoran jeedino marka waa tana saaxiibteeda qaaliga midaan marka waxaan sameynaynaa insha Allah duu Ilaahay raado een markay noo soo qamirta cajiinkeena kadib ayaan isku soo laabanaynaa alaabtan markaan u darsanayna iyo weelka aan ku habeysanayna bi insha Allah ay markaan xareenayo kadib ayaan noo ahaanaysaa insha Allah walaaliga qaaliga ah isku soo noqod wanaagsan waa kana asxaabteeda qaaliga ah sidaad u jeedaan cajiinkii wuu noo soo qamiray kadib waxaan sameeyay waa soo kala jaray een intaa soo saartay oo jeedaan saxanka foornada ku diyaar gareynayaa sidaas ayaan soo yeel gacanta lagu soo fidiyay meel kale ma ku soo fidinin insha Allah marka waxaan sameynayaa hadda waxaan ku soo shubayaa kan ayaan ku soo shubayaa saad arkaysid tan ayaa si fiican u marsinayaa tana si fiican u marina halkana haddana haddii ku dhibeyso tamaandhadan dalac bilaash suugo wixii aad rabtid isticmaal insha Allah marka saaxiibteeda qaaliga ah tana safiican u wada gaarsiinaa insha Allah duu Ilaahay raado intana safiican u soo marsanaa saaxiibteeda qaaliga ah waan is dul saarnayna qaybihi kala hadana marka saa kulli waa wada gaarsiinaa sida arkoosina ka dhigaya xajiinka hoosana qafiif iyo ka noqon insha Allah isla wada jimeey mar walbo aan wax sameynaysid marka saa waa ku soo wada dhameeyay sidaad arkaysaan saaxiibteeda qaaliga ah masha Allah waa kasa ajin hadda weelkaana kasoo dhameena waa kana marka saaxiibteeda qaaliga ah sidaad arkaysaan waa ku soo dhameeyay hadda marka saa ka sirista ma lagu tagay marka waa kana saaxiibteeda qaaliga ah kadib markaan ku soo dhameeyay kana okay kadib waxaan sameynaa asxaabteeda qaaliga ah jiis mozzarella hadana aan xoogaa sidaas ugu soo dadaadinaya aad arkaysaan sidaas ugu soo dadaadinaya kadibna jikinkii ayaan sidaan yeelaa asagana aad arkaysaan aan ka dhigayaa
كلا أسحبتي دقالي قا تكن كأساس أوصل دا دا دنا عدر كيسان فأزكى جارسيني إنسان ما يشوف كعجة بتهي هذا نوع حام كسو درا يا بصش إياه بربروني جي أيام كسو درا سدر كيسان حال ربا حال مر إن جن إسلا وضع نقدان كل جد كدي بدنا نوع حام كسو درا يا دنا جيس كي عم كسو دا دنا سدر كيسان دنا أرجان ذي هذا نقصه الشباب سات أركيسان أسحبتي دقالية هكذا بيت بسيط كسوة إن شاء الله مركز حتي دقالية ثلاث فوط أيات صح من سنة سان إن شاء الله دو إلى إرادو مركز حتي دقالية جيس كنت صهرت يا هذا نقصه ما استراس سات أركيسان كل واقع جارسينا وكذا انتوها كاس اسحابتي دقالي اسيد اس ايان اسكسو بدا قارسية فورناد با ايشي دان تهي مارك اسحابتي دقالي اسو دباد ايان ايان لاي هاي ان جيس كان مروال بو حافي عن انت اديق اد جعشا اناد استمعاشيد كوز دادان جعلين جيس كحتير مارك ان شاء الله اسحابتي دقالي كفا ايديسي وعان ايان ايان لاي هاي سيد اس فضود ايان اصميني وانا كنا انتانا كود هاي فمل كورنا استعماله سمرك إن شاء الله دولا يرادو أدقن هاد دانتو هدي أد ديرته هاي إن شاء الله هاي وحاسمين إسا وولي راكو سمين إسا سيدا برتاو كلاته وحكسير إن شاء الله أيدو كلا نوعنا ناسو قلنا دولا يرادو وحاسمين إسا نافورنا دوينو كلاته كدبوان قلنا إن شاء الله دولا يرادو وكاساس حتى دقالي أسيدا جدان كوري هوسا أفشدي مرك إن شاء الله نوصل كلاته ترتيب كده إن شاء الله مرك نوصل بسلاطه أيام كلا صباحنا أيام نسكت صلابنا إن شاء الله. كذا سحبت دقالي قهوة جدا ما شاء الله بيتهن ساس كروح نبضنا أيون نوصل صباحي وعيالها سكت جدود كأذ أركيسان ومحوها كجف كأمر سنة وياه مرك واقصة ولا ليه دقالي أسود وهذا يا إذن ليه هاي واقصة بيتهن ساس كروح نبضنا أيون صباحنا. وان صوت جرجرنا وان صوت ديار كريسنا إذن كنا سينا نسكو مع سلامينينا وحا إذن كتاقيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان صوت جرجرنا يا أصحابتي دقالي